ay furitaan u tahay tababar muddo 3 maalmood soconaya oo loo sameeyay qaar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed kaas oo isugu jira maadi iyo diini inta badan yaani masuuliyadda waxaa la siiyaa yaani gaariga soo galayo inuu diiwaan gashan yahay ama la og yahay meesha uu ku socdo iyo masuuliyadiisa laakiin waxa la rabaa ayadoo ay taasi jirto in la ilaaliyo inuu dib dhaco hadii ilaahaydmo wasaaradaha diinta iyo cadaaladda ayaa iska kaashanaya qabsoomidda tababarkan waxaana munaasabada furitaanka soo xaadiray wasiirada labada wasaaradood taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil kale asid diimeedan qaadanayna wax la qaata adduunka dushiisa iyo aakharaba kaasa ugu fiican taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya General Mahad ayaa sharaxaad ka bixinaya qaabka tababarkan uu u dhacayo iyo waxa laga rabo ciidanka qaadanaya tababarka nin walba dhagahaaga fur wixii ma taqaanaa yaani diiniyan sharcigu ka reeban halkan ka qaado wuxuu sharcigu ku ogol yahay halkan ka qaado arrinka la rabana waa kaas asluubna saasay ku salaysanta culimada Allah cashinka hadda adinku idiin taagan yahay wax kastoo bilow marka waqtigeeda hadda ka bacdi waxaan ka dhigaynaa maanta waa arbaca maano saas waa Sheekh Cali arbaco berri oo qamiisa jimca waa loo geyna sabti waay saddexdaa beri ku dhammaataa subaxii amin fiican cabdikariim sheekadu waxa waay subaxii amin fiican ciidanka soo xarood soo cashirka u qaad Sheekh Cali Dheere oo ka mid a shuyuuqda tababarkan bixinaysa ayaa sharaxaya waxa ay tahay akhlaaq wanaaga aniga ciidamada usluubtaan ahay usluubtaan ka tirsanahay maxuu ahay akhlaaqdan toosina laakiin adiga wixii falki xumay oo dadka lagu soo xiray lafta key ama maxaabiista lagu hayo adiga aad ku dhaqmayso maxaad maqanaysaa markaas maxaad maqanaysaa low axsanu danna la axsanu lcamal ayay noqonaysaa adiga laga rabaa tadbiiqa wanaagsan waa weliba saraakiisha saraakiil xigeenada caskarta inta akhlaaqda maamulays inay hagaajiyaan iyagaa laga rabaa marka ma aha inaad tiraaho hadii qof adiga marka la tirkeeda aan dabeecad wanaagsanayn oon dii wanaagsanayn hadday marka kuu taliso ama adiga aad maaragtay ay ku xakumto ma ku raacaysid waxaad ku raacaysaa midda wanaagga laakiin midda xumaanta ku raacamis wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa takunuu imaacatan taquluuna in axsana naasu axsantu wa in asaa'u asaa'tu walaakin watiluu anfusakum in axsana naasu an tuxsinuu wa in asaa'u an tujanibuu isaa'ata macnaha maxalta ha oranina anig dadka raacsana waxaana dowladdan raacsanaha nidaamkaasaan raacsanaha haddii dadku wanaag sameeyaan ama madaxdu wanaag samayso wanaagga ku raac haddii wanaagga ka meesha uu ka baxo adiga marka wanaagga adiga samay laftirkaa Jaamac Cabdulqaadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaya ahmiyadda tababarkan uu leeyahay ciidankan fahamka diineed waa muhiim waayo dadka tarbiyeynaya waa dad muslimiina waa dad maaragtaa anigu intaan hadda meeshan joogay rag badan waxaan arkay oo maaragtaa xabsiyada ka soo baxay waxyaabaha ay ka faa'iideen ay ugu muhiimsan tahay inay qur-aankii barteen inay tafsiirkii wax ka barteen inay maaragtaa arrimihii farsamada nolosha farsamo oo ay ugada ku dhexgeli lahayeen ay barteen inay noloshooda wax badan iska bedeshay ayay ka sheekayaan marka waxaan rabnaa marka in horo loo sii qaado nasii ballaariyo wasaarad diintan waajibkeeda ay ka gudato keliya ma aha maxaa dhihi jiray ciidamadu maxaabiista xataa waajibkooda ay ka gudan doonaa wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in ciidanka asluubta ay yihiin wadnihii ciidanka waxaana uu dhiirigeliyey akhlaaq wanaagooda ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa qalbigii ciidanka Soomaaliyeed usluub arag ahaadba ka dareemaysaa usluub maxuu yahay waa anshax wanaag waa akhlaaq wanaag waxaa la idin sameeyey magaca sharafta badan ayaa aabayaalkeena idin bixiyeen inaad ku sifowdaan adigkuna ayaa loo baahan yahay qalbiga ciidamada qalabka sida ayaa tihiin waxaad tihiin dhowrayaalkii sharciga oo la rabay inaad waardiyeysaan runtii maxaabiista hay-adaha cadaaladda meel waliba waan kaga mahadcelinayna hadda ciidanka annaka na waardiyeeyo oo cadowga naga ilaaliya oo kor naga ilaaliya adinka waa ujeeddada ugu weyn ee tababarkan ayaa ah in ciidanka laga dhiso diini iyo maadi maadaama ay mas-uul ka yihiin xabsiga weyn
أو يكون جيران ذات فلل كلا دوان وحيران عبد الشكور شاور باهين تسيتي مقدشو.